igana wuxuu ku saabsan yahay reer awdal iyo amxaarada. Waxaynu ognahay korankii iyo niman amxaaro wato inay mareen degaankiina iyo dhulkii uu mulkisiinayay inuu tusoy cabcabiranayeen. Wax idinka yaalana meelahana ka had hadlaysaan, wax idinka yaalana aanan arag. Soomaalina diyaar idin tahay oo weliba aaladani idin diyaartay geelii laydin ururinayay. Laakiin sidi qof wuxuu yidhi ruqo ninkii lahaa dabada hayo siday u kacaysa. Idinkii baa ku kala maqan, aynaan garanay. Nin gurigiisa la cabiranayo oo leeyahay xaggaana wuu 20, xaggaana wuu 20, xaggaana wuu 400, xaggaana wuu 400 oo taagan. Anagu maanaan garan, manaanaan suwayn. Yaa maanta intu koran dhaqle oo daciifa oo wax allaale wuxuu haystaanu jirin oo qaawan intuu amxaaro soo kaxaysto cabirta dhulkiina annagu dee umaadna fadhiin. Hama eedaynina dad islaama baanu nahay. Annagiiba helgamayna, idinkiibaa ishaysta, annagiiba isa qolka idin fadhina. Bal waxaa nagu sheegaysaane oo le war ka kaca waa tan Soomaali idin meey. Marka horta waxaan idiin sheegayaa nimanyow, meeshan wax yaallaa ma jiraan, wax maamul la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkan iyo gruubkiisu waa rogmad, waanay ugu tala galeen wax qabtana ma leh degaankiina kasoo safeeyay. Marka haddaba taanu iska soo noqonno, markaas ama dad baanu noqon Soomaaliyeed ama amxaaraanu noqon. Laakiinse meel loo maraa male naga xidha xuduudaha yaan la marin, waayo xaggaa wana laga xiga, yaan laydin dhaafin. Nimankani waa dad xun oo aan ahayn oo lagu abuuray meesha. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, ninka Jaamac Muuse Jaamac adduunyadan iyo Yurub buu maraa. Inamada yaryar ee Soomaaliyeed ee khaniisoobay ee dumarka noqday calanka Soomaaliland buu wada xidhaa. Bal mid kastoo khaniisa ayaga, mid kasta oo khaniisa bal ayaga calanka Soomaaliland baa lagu xidhay. Waa Jaamac Muuse Jaamac oo guddoomiye ama koonfur ahaado ama meel kale ka yimaado, calankaasuu wada xidhaa. Waayo mowshin khatara ayaa ummadan reer Sheikh Isxaaq lagu wadaa laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah. Marka waxaan leeyahay nimanyow, reer awdal diyaar garooba, ninkani cid uu idin keenaya ma jirto. Waxaan waxaa la yaa hololoholo ilaahay maxmuudkaa baan ku dhaartay inaanu tallaabo qaadi karin. Dhirbaaxadii kaga dhacday laaska, ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay inaanay kasoo kacayn 2007 ayaa laga sheekayn doonaa ya oo qoriyo laga heli doonaa andergaroon. Waayo reer waxaa loogu talagalay baladeyl maad reer dhegeyste, reerka dhulbaante la yeelay in la dabar jaro, hadda dabar goyn baa loogu talagalay. Meel kastay degeen inaan ka yare oromka ahee madaxtooyada jooga ina bilalayaa 2 kilomitir yaan loo soo gaarin goocade birgi cabiraysay meelkii war kadda war hooyadaa male war hooyadaa kumay umulin kiin haba soo fuuri doon war nala maqli waay wixii ka dhacay baa ka dhacay. Taas waa taa. Midda kale waxaan idin tusaalaynaya oo keliya ilaahay baa idinku laariyay Jabuuti buu ila maxamed abiib tiri balanta dhegey soomada soomaaliyeede isaaq oo dhan baa Jabuuti joogo waliba beesha Sacad Muuse oo businesskooda iyo madaxdoodaba waa iyaga. Baasaboorradooday siteen Jabuuti oo ariga ku mara. Inankii yaraa markuu soo muuqday xil baa laga qaadayaa baa layidhi. Ha laga qaado maantaabay ahaydee, ha laga qaado muxuu sameeyey inaan balatayl madreed inaan waxba la wada lahayn baan idin sheegaya. Inaan iyo inaan islaan oday siyaasi mid kale mid ila xiniyaha laga saaro mid leeya waxaan islaamka u soo fadhiisatay waxa inaan ay iyagu meesha leeyihiin oo aad aragto halkana waxay ku leeyihiin dee dimuqraadiyad baynu qaadanayo yaa de waxaan isqaban maayaanay dadkii isqabadsiin lahaa. Waayo qofku marka uu damiirku ka dhinto iyagu ma arkaan dadnimo iyo hadhow waa la iska imanayaa iyo waxaan waa lagu qabanayaa waxa uu markaa cunayo unbu arkaa. Ninkii riyaalana waa la isticmaalayaa dallaq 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 ya waa firruxdhin oho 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 beer ku degti
ويه مركا وحن ليا إلهي بان إذن كل داري وحما اللو ذلي إنك يرى بك بحسن ويه إسلام إيا إنان عكتا عكتا الله صار قبطاي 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 إسنا عرب كي يقانين إذن كسك لو قادتين هذا كان عرب كي يقانين بو كلا هذا ويه ولا دلة قاس مرة ولا دلة هدورنا لها إس إس إي ما إن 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 إيش أولد ستيت موفمنت بدا سالو توغن له موسى حد عبود سمى الله هالون انولات وعرب كودي ميل الله لم ميل اي كامرا بي وي فالمان تسي ما هاي نو ولي ميل دي بارلمان سوو يمي وايو كور وكيل هاي انا انا غاسه واري نغا داي واري نغا داي وايو همبو رادين يا هي شند طير وايو امتان وا لو تشدي يدنا وتشن ويد حسيه شي كورن كو وخه كلا غران واي dulkii uu maxamed xasan dalab ka qaaday oo madax toya ka dhiseeyo oo geela kulliso xaraanta inta geela dadku ka soo dhacay iyagu kala garan laayay sayl ciyo lug hayo ay iska khalbamay wuxuu si taniba ku martay deetana maray wani ka aqalkiisu ka yahay ayay hor taagan oo bil aad misal ka dhigay doorsho uu qabanayaan ma jirto nimankii commissionkaana wuu u diiday uli anigu lacag ma hayo 5 milyan iyo waxba ka sheekeynaysaan hadda iyada deysaan meelaha waxa ku soo xaarxaaraya wataydi horay ka baxdayba wani garin xumur gale farabaas buu haya qaar uu iga xasaysta gurigii uu la tagay magaanigi baa yaabare maan lacag ka keenay laakiin sadda 8 bilood iyada deysaan ninkaasi dhulka dhaxalka adoogeyn wuxuu iibinayaa inuu share yar dhanka ku yeesho Ethiopian Airlines waxaan kaas dahab meel laga gurto wax noocaas ayuu wallahi oo billahi oo tolahi kaliya hooyadu soo saaray ninkan jin ayra ayuu u shaqeeyaa eeg wuxuu u shaqeeyaa jin ayra wuxuu leeyahayna ma inaan arag ummadiina baabi dhulka qaad hadana oo ka muruxsan ee dalbaas waxa way dalab walaa walaa ya taas waa taa marka waxaan leeyahay dimuqraadiyadda iyo dawladda la sheegaysan waati mid baa say inoo taala awda la tagtay war gabooye aan ku metidno gabooye aan xilka u dhiibno naah dadka nala baadi doona oo sida Soomaalino ku raadin ilaaha macbuudka aba ku dhaartay taa inagu soo socota taa inagu soo socota waxa laga sheekeyn doona kuwa aan dhalin baqsho kanoo oo iyagoo murar dilacay dhalan doona oni wara isan ya noqray marka saloon iyo dacali hanbayo xinifkii aan iyo hooyadeed buu laba caruur ka dhalay iyo dad caynkaas ya ma garanaysa marka waxaan leeyahay anuu sheegaya aan marka waxaanu sheegay idin sheegaya waan idin leeyahay nimayo aan waad ka fuuya hallo hallo war aradii ma ku jiraan iyo umiyad ka hadlaysay daa koode dabadeeto ee soo garacayaan waa xid moodaysa hadda halkaas ana ku arki maayo waa wada maqayn marka waxay oran doonaan kuwa dhalan doona war waxaan yaad meesha naga tagay dabaad waxa ku galay maxaan ku yiraahday oo baa walbaaday ha oo ninkama maqashay kuma dee ma jirin maxaan ku yiraahday ilaa halkan maray markii laydin baabiinay raggaas iyo yuhuud oo laybar qaar sulmada wuxuu leeyahay meesha qurulugudna waxay noqotay xeerinig sulmada fulays maxaan lahaa war ka dareera war ka dareera ma laha ma lay maqli waay ma yidhi iyaga ka dhex bilaabaysa wallahi wa billahi wa tallahi sulmada ka dhex bilaabta قودة سيسوايا من حسن عبد الله من بن عبد الله دلي من بن عبد الله من بكر عبد الله دلي هل قصي مرسى باش يا أدرو لها أدرو مركة دول من راعدو أما الليباتوين يا أفوين ميلا الله لي ميلا كي ما دينا لك ريب قولي قاك ينتو سلو مدو بقول شيربان إذن الله هدلي تذكير أنا وطاونا يا دوش على ذلك داونا يا مع البيئة مدو دي هيكن أدقونا أدقونا adiguna mashruuc yar oo laga soo qaaday Hargeysa ayaad ku gubaysaa deegaankaagi iyo dukaamo yar yar way yahay
marka waxaan leeyahay nimayow horta halka balaayadu gabooye inoo haray gabooye aanu yeedho waa diideen haddaba xugmadkiina suga inta aanu gacanta qabanno unba ka badbaadisa hal ogaado inta aanu gacanta ka qabanno yaa wallahi ka badbaadisa lacag kasta isticmaala waayo waa ku wada socotaan ganacsata hadlaysa maanaan arag salaadiin hadlaysa maanaan arag culimo hadlaysa maanaan arag ummad baa dhulkeedii iyo degaankeedii la iibinayo waa aaminsantii oo waaba ku raxaysay mid weyn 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 oo mucooya jabuuti annagaa waxaa ku samay inuu kuleeyay waa jiri dhacooda haddaba doodi karo waxa waxaa ka yeesinaya waxa weeye waxa weeyaan waa reernimo waa reernimo xanuun bay wada qabaan wallaahi baanay biyo madowna isa siinayn su-aalkan mooda joogno ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay reerba reerkiisu ugu necbiyay ilaaha macbuudka abaan ku dhaartaan yii waayo waxaan arkay iminka waa ninkii ogaa halkan niman daarooda iyo dumar daarooda iyo dumar soomaaliyeed ilaahay ha daayiyey iyo midhmidh isaaq ah ilaahay ha daayiyey ayaa inan yar oo 18 jir ah oo habara wala oo sacad muuse ah oo jibriil abakar ah waa ti hargeysa isku daldashay odayga curyaankaah babay dhalay dhalay baan leeyahay marka odaygu inta dambaa naafaa islaantiisana stroke baa ku dhufta oo lugu ya gacan bay jiidaysa ayeydoodna waa indhalaala barata dhegeysta laba hablood bay ahaydna waa 18 jir bay ahayd midna 15 jir tii weyneyd baa suuqa u baxday way soo wareegtay inkastoo qaar halka ku jira wax ka sheegsheegeen marka qofka adaad wax siinayso fatooshnimo laguma siiyo ayaa dabadeeta waxay dhacay inantii suuqii bay gasho waxba soo weyday waxay u timi islaantii oo bantii ka socoto odagiyo kooma galay ayeydeedoo naga halkan iyaduna aan ku jirta kooma koobiyana way soo weyday halkanay wartayo xarig bay soo suratay meeshii hadday dhegaysta way isdaldashay oo lagu soo yaacay tiishan iyo tobanjirka ayda iyadoo isdaldalaysa la qabta beenku idin sheegi maayo na cabdiraxmaan layaalkaas uu ku jiro dhulbaantaa iyo walaashiyo ingiriiska jooga yaa bilaabay ila soo hadlay in soo direen waa meelka ugu wanaagsan dad wax uga wareeyay meesha maraykanka niman daarood oo jooga taraagleyaale oo yiri anagu daway anigay rasiilka in soo direen halkaa iga tuse oo gruubiisa habla daarooda oo ogaadeen iyo dhulbaantaa been idin sheegi maayo ayaa lacag soo ururiyey lambarkiina halkaasaanu soo dhibin ninkii waan la hadlay waa soo dhacday dabadeeta waxba yaana hadal idinku daalina waxaan galay meel community oo caraba halkaa waxaan fadhiyaa jooga 7 nin oo habara wala sacad muuse cabad ciise muuse kuma jirto waa 7 waxbaa idin sheegaya maanta 7 waan galay 7 waa shaqeeya nimo waleba lacag waysta waxaan ku wuri wararkaasaa jire keena 100 saasaa leeyahay mid ka mid ah oo aan isagu shaqayn waxaan ka qaaday 6 inaan dhulbahantaa la waxaan ka qaaday 100 inaan samaroonana 6 hadda wadalkii kale joogay been idin sheegi maayo intaas ayaa u noqotay 100 yaan la daadigay xawaaladda u dhowaan sii dhigay waa dadka horta noocaas halkana habara wal sacad mise kareyay markaa eg kuwa halkan jooga ee sacad muuse haysnaceb habar jeclada isnaceb arabka isnaceb garxiska isnaceb wallaahi been idin sheegi maayo bilaayat allah waa munaafaqad iyo in xanja meel ugu dhejinsaysa urursado maalinta aan quustay omar baana isxigiye reerka isdildelayay markaa daabshiin adeerkii ruma jingad yar buu ku jiro sheekh ibraahim walaalkii baa dhalay daabshiin baa loo adeeriyay oo kiraade jingad kiraa uu sheekh ibraahim ku jiro lacagay
dahabshiil waxaasaanu ognahay anagu markaa ilaahay baanu ka magan galay magan ilaahow ku magan galay kuma qada agtaada weeyahay marka soomaaliya waxaan leeyahay aan u sheegaya horta waxaan idin haya in gruub ah oo xanja meel isugu dhejisan tahay unbaa ka hadla bal ilaahay baa ku dheeriyay wuxuu yidhi ninkan karkaray waxaa hadlaya nin siyaasiyo cali dulduul baa u jawaabay onaya oo diyaaradda inta indhaal leerka loo baktiisto ilaa 10 sano dad waa diyaar darawalin kale maa loo dhiibo waa ninkii sacad la gadeeyey mayeeraanka wadaadada maxamed muuse ka qabtaa ee dhalayay ee la bireeyey yeerkaysi ka warrama waayahay taasina waa taa midda kale nimankan koonfureed tuugta baan la hadlayaa waxaa reer waqooyiga idin la joogaa idinka u yeedho tuug tuugu yeedhatay baa tii berigii malaha aynu dagaalamaynay wadda xornimada iyo nfd iyo loo dagaalamayay ayaa xamar la wareegoo mkaasaa la yidhi waa niyow maxaa dadkani xamar baa markaa laga mudaharaadaya dadkani maxay mudaharaadayaan mid abgaala baa yidhi dadkan eegnaan qabyaalada uqun haddayge qaldaankii qaldaankan inuu yimi ya qaldaankiisi kale u yeedhiya inaan qabyaalada uqun baa ku sheegaya daarood iyo isaaq iyo waxaanay ka sheekaynayaan cidimay garanayn waxaasay ummadda khulluq siiyeen markaa tuugtan idinka u yeedhay tuugna tuug unbuu la shaqaystaa waa waxa aan daliilinayo annagu manaanaan soo diran waxaana noomay qaban canshuurta masaakiintiina iyo kuwa dhulka aa ka qaadaysaan ayay cunaan aa wada cuntaan 3 iyo 8 jir ooyaya oo markii horena qabyaalad kugula socday yaa meesha marayay yaa meesha marayay markaa ilmaa dheeraya tuuggaasi idinku ayaa wada anagu shaqayn ahay kuma lihin tuug isa tuug weeye waayahay isaaq baa soo hanaya daba iyo hargeysa iyo burco iyo berbere waxaan idiin sheegayaa awdal gacanteena ka baxday waxaana waa ugu tala gashay maan isi waayo wax miir qaba hadday idinku jiraan wuxuun baa la samayn lahaa qaar doorashay kaga dhigtay maxay doorashada reer hebel baanu la shirayna yaa lala shiraa dadba ma joogay beri oloshay galbeedna waa tan imka go-aysa midda kale bari iyo galbeed waa kala jaad bari iyo galbeed waa kala jaad galbeed idin ka soo noqon mayse ogaada galbeed haddii la tago oo niman reer bari tagaan xabadi ka soo noqon mayso firdir imanayaana ma joog ogaada waxaana dhabarka kaga jabaya reerka layaa sacad muuse ku baabaaya halkaa reerka sacad muuse la yidhaahdo waa halku ku rogman lahaa anigu waan u digaya makhraati ilaahay ummadda soomaaliyeed ka ahaada haddaydaan koran dhakhle iska qaban oo ummadda dhulkooda uga soo bixin ballanka ilaahay ballanka ilaahay sacad muuse wada rogmanaysa waya cidda ugu majooratisan waa halkaa sida abar jecel ugu rogmatay ninka dhulbaanta muxuu yidhi ninkii abar yoris hadlay waa dawaqsan tahay habar jeclo wareyso gacanta yada gaadhay ya haddii aad habara waaye ma sacad muuse u caqli leedahay ka joog gabiilay baa gacanta lagu dhigi doonaa ilaaha macbuudkaa baan ku dheertay hargeysa yaa ka qaxi doontaa mabaddaa markaas ku guraysa ilaa amxaarina waxba kaa celin maayiyo isaga bay furantahay aadan aragnaa oo suudaan ka dhaaminaysa imika halkana ijibti ay soo kulaalaysaa idinka idin taalla anagu idiin sheegna ummadda soomaaliyeedna oo ka makhraati kubka iyo bowdada marka ka jabtaan idinkoo wax kale ku hadlayaan arkay yaa sida orumka qalaadaya waayahay taasina waa taa midda kale waxaan arkay midku kuuyaa ninku kuuyaa oo leh soomaali ingiriiskii wuu naga tegay laakiinse soomaali baa la gumaystay oo naga qaaday ganacsatadii oo breyskii qaaday oo qaaday dhulkii oo halkan qaaday oo halkan qaado cabaadaya yaa dhegaystay horta soomaaliya degaankaaga marka ilaahay kugu salido sidaasaa meel walba bal bisnesyadan aa ka dhisanaysaan nairobi iyo dhulkan afrikaanka
maxaa degaankiina uga dhisan weyd inta qarxinaysaan ilaa waa muqdisho beer iyo bad iyo webi iyo wax walba way leedahay in ilaahay calaamadu ka ifinayo calaamo in ilaahay ka afinayo kukuyo adigoo degaana kugu hanjabay marka inaan waxba lagu ogolayn oo aad ajinabi tahay taasa idin caddaynaysa waa doontan ka ahaada ninkii aadan uunsi ee lahaa badda soomaaliyeed kasoo horjeeday keliya u hiilinayay ayuu xita la eedaynaya eeg ilmaadreyaal soomaali markaan ilaahay soomaali ereygaasaan horta idin saaraya waa inaa ila fahamtaan waxan eeriyadan aan ka hadlayo horta ummadii ay weynaad ogaateen eeriyadan eeriyadan aan ka hadlayo waa inaad ogaataan aan idin saara sug ha degdegina ha degdegin ha degdegin ninkaa markaynu dhegaysanno waxaynu fahmi doonaa oo aynu fahmaynaa bal ninkaa ila yara dhegaysta in yar maxamed iyo noqo buur is the biggest problem we have in Kenya he is not the one running the country Somalis control Kenya and there is no doubt about it we especially Kikuyus are being targeted by Nuruddin Haji Aden Duale and many of them Aden Duale Kenyans should finally wake up we are experiencing a second wave of slavery but this time not by Europeans but by Somalis they control the economy the military the police the traffic the intelligence the airport the port in Mombasa the border and many other Somalia is the biggest problem we have in Kenya he is not the one running the country Somalis control Kenya and there is no doubt about it we especially Kikuyus are being targeted by Nuruddin Haji Aden Duale and many of them Kenyans should finally wake up we are experiencing a second wave of slavery but this time not by Europeans but by Somalis they control the economy the military the police the traffic the intelligence the airport the port in Mombasa the border and many other hadira hay kugu saleeday ugaali horta wax mid umaan idin ku soo qaatay ninkii aadan uunsi aadan duale waa ninkii lahaa badan naga Soomaali ma qaadanayso maxaa lagu eedeeyay maka Soomaali baa tahay ama ka galgalo ama ha ka galgalan ka xaqa isu taaga iyo ka raaca waxaasoo isku mid baa tihiin waa tii aan farta ku laysay isaaqa tagay Hargeysa jigjigaya sababa dhexdooda Soomaali ahaan loo dilay ay yaloo shakaynaya marka aadan uunsi maxaa ku dhacay inuu ku yahay baaba Kenya iyo Kukuyada ayaa sheegay oo nin Soomaali ayuu yahay uu baabiinayo waa ninkaa Soomaali baabiinaya ilaa badda badanaga la siiyo Kukuyo waa ninkii wey intaan uga socday uun waa intaa taasaanaysa ku dambaynaya amxaaradu intay layso oo kufkufsato siday doonta ka yeesho ayay wallahi ku dambaynaya oo billaahi ku dambaynaya oo tallaahi ku dambaynaya ninna sabadiisii diiday waxa uu dambeeyay cid la laabo oo loo dilo aanada nin kale hawgo aanada nin kale hawgo ee karaanbaan ay aanada u go'aan oo wixii meel laga sameeyaba iyaga lagu dilo bal jaamac muuse jaamac meel haydin geeyey jaamac ciyaalkoodiina wada bidixda noqdaan midda kale meesha saaq laga galay ee laga soo galay waa magaalada Hargeysa weyn horena waan idinku sheegay iminkana waa idinku soo celinaya ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay ilaaha macbuudka ah ummad yahay islaamka ah meesha isaaq baabiinaysa waa Hargeysa oo kun wax oo quruna oo qashaabiira laga sameystay waxay maaha kan dumarka caaye karkan tuunta la baxay markiiba culdoon qaartay chaama muuse chaama
rido ilaah macbuudka abaan ku dhaartay waa laga sheekayn doonaa ka dhacda in dhul gariirba ilaahay ugu soo dhaqsiyo yaan ilaahay uga barino war wuxuu islaamow iskaga baxa wuxuu islaamow ilmaad reer iskaga baxa waa yahay marka reer awdal waxaan leeyahay reer awdalow amxaaradii ay wataan kormeer bay idinku mareen way cabirteen markaan balnin korneyl ahoo la wareysanayaan idin yara saaraya nin korneyl ah oo la wareysanayo balninkaas wuxuu ina leeyahay yara dhegaysta balanti wanaagsan daawadayaal waa boga suldaanka t v qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo xasaasiya todobaadkan wararku waxay sheegayaan maraakiibta turkigu inay tegayaan xeebaha gobolka awdal waxaa qadka si toos ugu jira korneyl cali dhuux oo ku sugan xeebaha gobolka awdal waxaan sidoo kale eegi doonaa arrinta maxamed abiib ee maanta baarlamaanku ay ka fadhiisanayaan iyo wafdigii tegay etoobiya markaas ka socday oo tegay buulaxaar iyo sidoo kale lughaye ayaan eegaynaa korneyl cali dhuux waan ku soo dhoweynayaa bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa wafdiga tegay buulaxaar iyo sidoo kale lughaye ee ka socda dowladda etoobiya maxay la kulmeen bismi illahi raxmaan raxiim waan ku dhawaayey bacda saxafiga suldaanka t v waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inta soomaalinimada jecel meel kastay ku sugan yihiin dalka iyo dibaddaba salaamaan qaali aan dirayaa intana daawan doonta iyo intana dhageysanaysaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waxa weeyaan maquusto si gaadma ayuu uga soo wareegay xaqaa iyo barbara maalintii 22-kii bisha markaa ilaa bulaxaar qolku soo marayaa xugtiisa la helay ilaa tuulada ceel sheekh iyo yimaadeen waxay na dadka u diideen in loo tago dadkii tuulada jooga ceel tuule iyo waxba sidaan wararka ku hayo dul bay cabireen isma oga aqalkii bay goglaysaa waxa weeyaan horta etoobiya iyo ninkan hor socda ninkani xiskiisu dhowr sano uu sii maqan yahay etoobiyana saasoo kalay noqotaan jeclahay waayo abihii hadduu xis qabo wuxuu isweydiin lahaa ciddan aad moogtahay dalka ka rabto amba ka iibso ambasil dheg mulatakeli ka rabo waa ciddee maxay tahay xataa maamul goboleed lagu tilmaamo iskadaa dowladda soomaaliya wax maamul goboleed la yidhaahdo qoyi ka jiro maanta ssc qaatimaa jirta waxaan maamul goboleed kolka horena ma ahayn iminkana meeshaba u ka dhex baxay waa nin qaawan somalilana ula jeeda waa nin dad haahey waan garta waa nin dadkiisii iyo wixii ciidana uu ku faanayey aan laba sane iyo dheeraad wixii dhinta iyo wixii la waayay iska daaya wixii maxaabiis ka maqnaa meel ay ku sugan yihiin ana warkahayn wayahay midda kale haddii aan kaa dhexgalo tan maamulka waa usoo laaba doonaa wafdigan bal marka hore faahfaahin naga sii wafdigan wararkaa sheegay inay la kulmeen dadka deegaanka inay kasoo horjeeseen oo xitaa in laysku dhaco lagu sigtay bal arrintaas faahfaahin naga sii waa kuugu soo socdaa wafdigani waa sidii u yimiday waa sida ugu diideen dadkii tuulada in loo tahay laga warhelo oo xugtooda la ogaado ilaa iyo 20 gaari bay wateen barbaray kasoo wareegeen markaasi isku dhac waa imin lahaayo markay wax cabirteen markii way laameen xaggii barbaray ka bilaabmeen dadka deegaanku meel kastuu joogayba waa isku qaylo dirtay diyaar weeyaan waxalla wax dhulka ka yaallay ma jirto waxaa la sugayaa baabuurka dambe amba dhowr ahaado amba laba ahaado amba saddex ahaado ee dib u soo laabma ee bulaxaar ilaa lowya cadde kasoo dhaadhaca meeshuu dooniha kasoo wareegay diyaar baa loo yahay waa yahay idinka marka dhankiina markii aynu eegno bala dhihi karaa awooddiinii hoose u dhacday maadaama wafdiga yimaadeen cabir sameeyeen iyagoo cidna ila tashan idin kale ila tashan haddana ay tartiibkooda u laabteen
ملاذي كرا أباب الكيني يكعدون كيني يعيد إن كاد يارن يسن هوس أودع ملاذي كرا ما يا وكيمدو كيمدونا وقت كرتاي ما كرتا إذا ما ضيضنا واحد قصبنا عين هل كانت تلد على الشيخ وحي قلبيت كهيجا هدى الدرع دي هينيو هدى كرابا أي قصبنا عين واحد قاعد